madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Hassan Ismaaciil Yuusuf ayaa si rasmi ah qasriga madaxtooyada ugu daafuray talaalka cudurka jadeecada oo ka bilaabmi doona gudahaanba gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland caruurta ku dhaqan madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka oo halkaas hadalla la xiriira talaalka cudurka jadeecada ka soo jeedeena waxa dalooda ka mid ahaa waxaanu mahadnaqna wasaaradda caafimaadka iyo cidii ka kaalisay hay'adaha ka kaariyay ee caafimaadka shaqeeya ee halkan jooga ee uu ka mid tahay UNICEF ka mid tahay iyo kuwa kale oo laga yaabo inay meelo fogfog uga soo gurmadeen caafimaadka caruurteena dadweynaha waxaan ku dhiirranahay inay caruurta caafimaad keenaan gaar ahaan dadka reer miyiga ama meelaha fogfog jooga waxaanu u sheegaynaa in caafimaadka caruurtu wax walba ka qaalisan yahay oo ilmaha yar ee maanta 4 jirka ama dhashay ama 9 jirkaaba in caafimaadkiisa ilaaliyo xil baa naga wada saaran waalidka kuwa waalid kale kuwa aan waalid kale ahayn cidda ehelkooga ah mas-uuliyiinta gobolada jooga ee dawladda culimada madax dhaqameedka dhammaan in la dhiirigeliyo caruurta in laga tallaabo cudurka jadeecada oo halis ah magaalada waxaa ku arkaan caruur badan oo dhala waxa laga yaabaa intooda badan jadeec ay ku nabeelaan xumadeeda iyo dhibteeda marka waxaan ku dhiirranayaa in talaalka loo dadaalo oo caruurta la tallaalo waxay ka tarjumaysaa arrintaasi talaabada madaxweynuhu qaaday oo ah inuu nagu taageero waxa la wixii caafimaadka ummadda waxtaru ah madaxweynuhu waa kugu soo dhaweynayaa aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga imikana waxaynu bilaabi doonaa talaalkii maxamed xuseen jaamac iyo farxaan xaashi Star TV Hargeysa